مدحينا الصومالية حسن الشيخ محمود يا وحى وكدري دلك مصر كدي مرتي وكدري دلك يواندا هل كاسي دلك يواندا وحقوق المي مدحينا الصومالية وربا أبي أحمد هل كاسي أو لسكو أفجران واي كدي مرتي ومدحينا الصومالية ودي ذي إنه كلام ولقاته أبي أحمد أبي أحمد لفتي هل كاسي هنجاد وكدري وحنا الشيخ إني بدو بعين خسرنا أي تاي بدأين إني هلان خلاف لو جنب هل كاسي كتاجن حرضو ويسيء أتكاتي مدحينا الصومالية وحال الشيخ إن دلك مصر ودونته هوب يوربا in taageere military intaba in la siiyo barnaamijkan ayaa arimaas ku faraqayn doona waxaana barnaamijkan ugu horeeyo saaxiibkii goona arimaas si weyn u la socdo goona markaa soo dhawow maanta waxaan ka dhawaajinay barnaamijkan kii korriyay in Somaliland ciidamadeedii isku geysay inta badan lugay isayla halkaana jabhada matan laga yagleelay ay waxa ka hortagi doonaan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya abi labada khudbad ee ay kala jeediyeen in carab badan ay ka muuqatay hadda madaxweynaha waa xanaaqay wuxuu aadaa leeyahay Masar hadda inuu heshiisada matan saxda ah ay gali doono iyo badan tahay waan badana waa sax ee horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxmuud uu u duulay dalka Masar ee halkaas oo nabad uu ku gaaray laguna soo dhaweeyay waxana warar ku sheegayaan in maxaa la yiraahdaa in madaxweynaha uu halkaas la kulmi doono madaxweynaha dalka Masar ee Al-Sisi arinta markaa waxa soo dejiyay markaa horta madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheysnayd markuu Uganda ka tago inuu Masar aado laakiin waxa soo dejiyay hadalkii Abiy Ahmed oo sheegay in bad ay u baahan yihiin qasab ay tahay bad inay helaan su'aasha shacabkooda weydiinaya dadka wadamada dowladaha aan lahayn badda oo sida Ethiopia kale in macnaha ay bad u baahan yihiin shacabkooda jawaab aysan u helin maadaama badna weydiinayaan adawayn marka badda Ilaahay kuma seenine shacabku si ku weydiinayaan Abiy Ahmed oo inay weydiiyaan suurtagal ma marka heshiiskii oo jahwareeray adduunka meel laga taageeray la waayay Imaaraadka Carabta oo ayaga markii hore heshiiska la gashay EDB Wall ayaa heshiiska ka booday oo dhahayn anaga dowlad Soomaali la jirnaa sax waxaad dareemi kartaa marka maadaama Imaaraadka la socdo uu ka booday qadab ay ka booday oo caalamku ka booday in markaas meel cilaa baasha ku soo dhacday marka madaxweynaha Soomaaliya inuu Masar tago in maraakiib in markaas dagaal ay iman doonaan xeebaha lugahay Isayla isla markaana in Masar loo fasix doono inay ka sameystaan xarub ama saldhig ay ka sameystaan in gudaha Soomaaliya haddii noqon lahayd dhankan iyo SSC qaatamo haddii noqon lahayd dhankan maxaa la yiraahdaa in badda ayadana haddii ahaan lahayd dhankan iyo maxaa la yiraahdaa in Koonfurta Soomaaliya oo ay saldhig ka sameystaan ama bal doogle sidaas qorshuhu u yahay in Soomaaliya horta saldhig laga siiyo dalka Masar laakiin ma dhici kartaa inta arintaas aysan dhicin ka hor Ethiopia in ciidamada amar lagu siiyo in gabi ahaanba Soomaaliya ay la wareegaan oo matan ay qabsadaan maadaama hadii arintan iyada hadda arkay fargelinta ay samaysay xasan isku dayay in caalamka uu matan ay ka helo taageero intii taageeradan waxaan isku soo xirxiray filooyinkan in ka horba ay howlgalo inay bilaabaan ma dhici kartaa oo duqeyma ku bilaabaan muqdisho lafteeda suuragal ma aha Ethiopia haddii duqan ku bilaawdo muqdisho horta jawaab weyn ay la kulmi doonaan laakiin suuragal ma aha inay intee baxdo laakiin jawaabta la kulmi waxay tahay hadda ma haysatay diyaaradda iska dhicna ma haysano diyaarad lama haysano hubal casri ma haysano kuwa bay dhaw joogaan dhawo kuwa dhaw joogaan lagu bilaabo kuwa bay dhaw matana iga raali ka la joogo ma kuwa la joogaan lagu bilaabaa kow Soomaalida horta xabad haday dhacdo kala ma haraan haye dhowr iyo konton kun oo shacab iyo ciidan isku jiro baa dhabac cagta mari doona sax gudaha dowlad deegaankeena geli doona dhankan SSC qaatamada dagaalka ka bilaawday halkaas oo shacabki ay ka qaadaan iyo ciidamada waxay ku degi doonaan Hargeysa Soomaalida dagaal hadii loo bilaabay taqaan si dagaal u galaan marka Abi Ahmed ma sameyn karo inuu diyaarad ku duqayo Muqdisho iyo Koonfurta Soomaaliya awood uma laha hadii marka dagaal oo bilaawdo horta Turkiga diyaaradiisa jooga Bashilan Muqdisho Baqdaad TB2 diyaaradaha la yiraahdo 12 kamid ah oo shabaabka lagu duqayo ayaa Muqdisho jooga dawladda Soomaaliya hadii ay Muqdisho joogan diyaaradahaas ama ay nimankii la xalana ay dhoobay yihiin ajaanibti in ay Ethiopia soo baxdo Muqdisho duceys horta duqayso suuragal ma hadii marka taas ay dhacdana diyaaradahaas waa loo isticmaali doonaa Turkiga oo u isticmaali doonaa ayaga sababtoo ah Turkiga lagama maro dhanka Soomaaliya arinta marka waxa dhici doonto culays weyn Abiy Ahmed soo fuuli doono hadii Masar laga sameeyo gudaha Soomaaliya laga siiyo saldhig ciidamada ay keenaan iyo hub waxay kaliya nagu xirantay in dowlad Soomaali oqolaato madaxweynaha qaliga ku soo duugan rabaa hadda marka uu u tagabay sax marka Ethiopia way ku fashilan tahay qaab waxay ku dagaashana ma taqaan moqta wadan markuu dagaalamayo systemka ku dagaalayo inuu cadi yahay rabaa dal aan dhaha aadan lahayn iyo bad aadan lahayn aan ku dagaalamayo hadda tiro guuldareysanaysa Soomaaliya waxay tiraa gardarra nin gardarra ma guuleysto waana horaa loo ogaaday Ukraine oo aragtay intay la eegtay ayaa nimanka reer Ruushka oo wato caawisho shaqsiyal boqolaal kun ay Wagner wax kasta wato ayay meel u dhaqaajeen la'yihiin qof wadankiis looga adkaan karo ma jiro marka waxaan dhihi lahaa Ethiopia hadday soo gasho gudaha Soomaaliya kuwa Soomaaliland jooga naftigooda ayaa ku bilaabi doona sax marka waxay noqon doontaa fashil iyo ceeb Abiy Ahmed soo
وجهنا قدنتا مدحينا سومالي نشيس عالمية ورسمية وقلستا يسو قلت ورا الاتريا يلمنك لأنه كان لغم على مصر سلق لك سي سومالي ووحد لكن دانتا عدا دولة سومالي وجهت مصر محيطة هاي سوكما في إنان اللهين إنه هشيس أمني لاستي عنا تركيا سيما تغانا ودفاع تركيا قردو وقفي عن أغرب تركيا هذا سلق كوني سومالي وأرون تركيا نفتك هذا ولا صحيح عندنا هذا مركب كنت مصر حتى حاليا أرون تركيا هذا وواحد إسكا عادي تاسو كتير صح تركيا يردد كده عاد كتهاي أي وحلال صحيح هذا مصر دعاد كتهاي إنه سومالي حيوي سوق شنو هذا وين إن ما كان لراه إن إلتريا أيون دعاد كتهاي أوير ربان إنه سومالي عاويان صوب تقول يوتيوب يمشي هذا مركب مل وخذ تملها كل وسعتها ودرسيه مركب إن لما كان تركي جنا ودعاء كتاي سيد عز دول دوت هنا سومالي عاويا دعاء كتاي قدر نعيش كتاي لكن نقالها إن إذا كتاي تجري دوتو ما دام ودن كذا قوة وصلنا لكن نقالها بدنا يا هيان إن لكن نقالها دولة سومالي لقد تجري دون ما دام إذا دولة سلامة بده يدرون كذا نقالك شو حد قلتي إن نقال فرق بدن سيد دوت مرك تاسنا وحدرين كرتا إن سومالي يقول وين جاريسو نوم والبو عالم كم إذا نوبله هدا حبك بلا وترى سومالي هدا كيسوتو إن عيدمو أجانب للام ياباي سبتو إثيوبيا إذا قدراتي مرك قدراتي وحلو يدي إثيوبيا هدي مصر هي إلتريا هي تركيا هي سومالي كل هذا جالان ما كان لعوض ده تعيش كبد كم لعوض إني ويدي دنا بدري من كرتا مرك هو كتشان إسا مرك إن علا سوين يدقال إدواتو كوسو سعدو للاين دونا إدواتو وين إوادونت ويدري من دونا أو أرد دونا لكن إثيوبيا ده وحب اللوضي حتى إن وبيجي سوف سوف تها سودي سودي سو دائما بدل ما كان يجي الهايل وبيجي كيدين ترين ما الماسوس سو هذه مرك إن فتح هذا حوجن يعني وبيجي الشباب اللي جب إني كينام بدل تاعي صح أو كم يدقال كم تغناي وسي هذا سعودو دغال قبو marka dagaalkaas qabowna hadii matqana hadii gubiga lagu safaso dul badan baad ka fatahad badan baad ya saameynaysa shabaab matqana way joogta dhibaato way joogtaa marka Soomaali uma diyaarsan soo asmaadi kalmaka xilligan ayay dagaal in YouTube la gasho horta in mar hadii hor Soomaalidu xitaa hadii fulitimaad gudu qarsin male mar hadii xabadu bilaabato shabaabka iyo shacabka iyo nimankan leer wax walba ee dawladda inta buu wax u jeesan doona dhanka Ethiopia sababtoo ah cadawgan cadaw ka weyn ayay imid sax ee nimankan shabaabka naftooda ee qorshooyin badan ay jiro oo lagu weeraray Soomaaliland gudaha iyo nimankan oo ku sugan gudaha Soomaaliya waxaan maqlay ninkii diir ina diiri ahaa ayaa da shirqo loo dhigray meesha laga saaray Ahmed Jiri Ahmed Jiri haadi Ahmed Jiri haddii meesha laga saarin ee suurgalimayso in Soomaaliland la dagaalo Ahmed Jiri asaga meesha u fadhiyo mana rabo in la dagaalo inteeda kale ee dad badan ay jiro oo rabo in Soomaaliland aradeeda la fashiliyo dhanka badda xataa shabaabka intee baxan in ay seelac iyo lug haya tagaan oo ay galaan halkaas oo loo qaraxay dhibaato ka fuliyaan oo Ethiopia ku laayaan way jiraan laakiin dadan kana fashilnaayo Ahmed Jiri Ahmed Jiri waa nuxan san kaliya laga dhaqo dhibaato weyn haysto Ahmed Jiri markuu baxan aad sunay soo diyaariyay marka shabaabka naftooda qaarkood waxa ku fikiraa in Ahmed Jiri iyo aad sunay in la isdhaafiyo oo hawada lagu baarto ay la dilo saas ay qorsheynayaan qaarkood marka shabaabka dhaxdu wax weyn ka jiro adaw waxa arkayna lafteeda hadda in sirdoonka Ethiopia si toos ah ay u soo gaareen Soomaaliland culimada la baxaya wax garad kale la baxaya habeen maalin waxa la sameystay meel yiraado sirdoonka dadban yaa la sameystay oo aan sirdoonka caadiga aan ahayn oo wiilka musabbiic matan ka amar qaadanayo dhibaato xoogan ba ka taagan marka Soomaalida ay karanka hordhacday u yihiin dibka soo socdo ee dambe musabbiic hadii oo sirdoonka dadban intoo ka sadey Soomaaliland oo kula baxay wadaadada iyo maxaa jira dadka culimaadiinka wax garadka iyo dadka aqoonyahannada dad diidan ee Ethiopia hadoo la baxo maalmaha kamid asaga ilmiisa la bixi doona way dhici doontaa ha sabab Soomaaliya xitaa god sirada qodor hada qodon ha dheereen ku dhigtay salaamow hore waxa u dhacday in dad walbo dad dil jiray in ayaga dil ay ku dambeeyeen hore waxa u dhacday in siyaad baro kale inuu culimadii laayay todobaadkii saddexdi inuu culimo Soomaali kadib ka shalay kadibna ka shalay dhibaato badan ilaa burbur ilaa asagii barka dab wadanka laga saaray marka musabbi hadda waa todobaadkan iyo lix jir hadii marka in afar sano hadii kadib inuu noolaana asagu ma ogaba ka horna Ethiopia da wadanka qabsato asaga inta lala dhuxo arsaba lagu xiri doona warka Soomaali iyo qormaant in Ethiopia hadii qabsato lug hayi meelahan iyo Hargeysa dhulka hadii la wareegto oo sirdoonka Ethiopia ay yimaadaan wax Soomaaliland leeyahay ma jir doonaan dadka xil doonto gacan ku dhigi doontana waa kaahin waa salaamakaal waa musabbihi waa nooc tani ragga hada hormoodku waa hada ka bilaabaan tood waa madax laga gur doona Ethiopia madax ka gur doona horey u sameysay ha markay madax ka gurtana meesha dhan la wareegi doona Faisal Cali Waraal asagoo inuu dadka baxsan doona u badan tahay inuu Soomaali iska dhiibi doono ama wadanka loo baxsan doono lama yaqaan laakiin dadka kale
ان محلها غانت لو غدغي دونا وركا هاد المسؤولين ته ايتوبيا ما داهرتبا ايتوبيا هادا لا شقايسو يا هادا سو دويسو يا هادي كلبا واسكومد ايتوبيا مال يوم من الايام ايدا كل خيس وا واخ لو يقانبا مركا واخ سوبارد حترا دوفار ما داهر ما نتا واحد يدن عبد هذا وين والله اسلمي شوي داود انت سمره مشكله كسو افير المقال كان لو داك صاحبتي